kulan wanaagsan dawadiyal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada aan xilligan barnaamijkan idinku haynaa waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay dowladus aan caadi ahayn oo ay maanta soo bandhigtay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dawladaha dariska oo ka qeyliyay Soomaaliland oo la yaabtay hubka iyo gaadiidka maanta lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si cajiib ah kaga yaabsaday shacabka Soomaaliyeed kadib hal arin oo uu sameeyay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo bandhigay diyaarada dagaal oo halis ah maxaa ku soo kordhay wadahadalada dalka Turkiga uga furmay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xilli si weyn isha loogu hayo kulamadaasi haddaba maxaa dhici kara haddii dowladda federaalka ay bad siiso Itoobiya iyo faahfaahino ka soo baxaya qaraxii baladweyne oo sababay khasaaro badan oo u badan dhimasho wadabadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna waa isniin kowda bisha todobaad ee luuliyo sanada 2024 barnaamijkan sii sheer gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee idinkugu jira baraha bulshada aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin aynu ku bilowno maanta magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya bandhig iyo sidoo kale dhoolatus aanan caadi ahayn oo ay sameynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa loo dabaaldegayaa munaasabadda kowda luuliyo laakiinse isbeddel ayaa jira sanadkan si gaar ah maanta magaalada Muqdisho aad ayaa looga dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maanta ka socda dabaaldegyo waaweyn oo aan caadi ahayn kaas oo lagu xusayo maalinta kowda luuliyo oo ah markii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed iyo midowgii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee jamhuuriyadda Soomaaliya munaasabad lagu xusayo sanad guurada 64 maalintan qaran ayaa ka soconaysa magaalada Muqdisho taas oo si heer sare ah loo soo agaasimay sidoo kale waxaa la xiray wadooyinka halbowlaha ah ee caasimadda oo lagu soo daadiyay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda kuwaas oo hakad geliyay dhaqdhaqaaqa ciidamada ayaa gaadiidka iyo dadka ka celinaya wadooyinka muhiimka ah si ay u sugaan amniga inta uu socdo dabaaldegga xuska kowda luuliyo ciidamadu waxyaabaha kale oo ay sameynayaan waxaa ka mid ah bandhig cajiiba oo lagu muujinayo qiimaha maalinta xorriyadda dalka kaas oo ka socda taalada daljirka daasoon ee Muqdisho waxaana halkaasi lagu arkayaa gaadiidka dagaalka iyo ciidamo dowladus cusub sameynaya haddaba maanta waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo bandhigtay hub iyo gaadiid nooc cusub ah kuwaas oo in muddo ahba aanan lagu arkin dowladda federaalka ee Soomaaliya gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ee waaweyn ayaa lagu arkayay qaybo ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho iyagoo aad u tiro badan waxaana sidoo kale jirtay in ay ciidamadu ahaayeen kuwo aad u fara badan taas oo ka dhigaysa in Soomaaliya ciidamadeeda ay soo hagaagayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu xalay ka qayb galay munaasabadda calansaarka habeenka kowda luuliyo oo ku asteysan 64 sano guuradii xornimada gobollada koonfureed iyo midowgii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee jamhuuriyadda Soomaaliya munaasabaddan waxaa ka horreysay middii 26-kii juun laakiinse kowda luuliyo maanta isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa waxaana la arkayaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan geesta kale madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey arrin cajiiba maanta isagoo aad uga yaabsaday shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha ayaa waxa la sheegay in uu soo kiciyey diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca kuwaas oo lagu arkayey hawada magaalada Muqdisho maanta iyagoo weliba jawi hoose ku duulaya diyaaradahan ee dagaalka ayaa waxa ay daadinayeen warqado ay ku xardhan yihiin dhambaallo ka turjumaya xuska munaasabadda kowda luuliyo dadka shacabka ah ee Muqdisho ayaa aad ula yaabay arrintan iyadoo ay muujinayso in dowladda Soomaaliya ay sare u sii kacday islamarkaana horumaro waaweyn ay tiigsanayso diyaaradahan oo aad u badnaa ayaa jawiga saakay waxa uu ahaa mid aad iyo aad kaga duwan sidii hore iyada oo hawada Muqdisho maanta ay aad u hehaabayeen diyaaradahaasi helikobteriska ee qumaatiga u kaca kuwaas oo xaafad weliba oo magaalada Muqdisho ah ku daadinayay warqadahaas ay ku xardhan yihiin munaasabadaha loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda si gaara kowda luuliyo arrintan ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi fikirkeeda lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadiisa iminka doonaya in uu aad uga gado shacabka Soomaaliyeed walow madaxweynaha isagana mararka qaarkood dhiiqooyin uu lugaha la galo haba ugu badnaadaane arrimaha ku saabsan dhulboobka
وهذا مركان وحانو آدينا دالكاس إيو تركيا محاكا سعوني هالكاس محاسا سو كردي وده هذا الذي سوماليا إي إتوبيا سوماليا سيدا الله سعطان وحا إدرتي شالي وزيرك أريمه الدبادة أحمد معلم فقي أو أصفر دالكاسي وحان لشيغي إن أدس أبابا أي إيادونا مركا هالكاسي جيسي وزيرك إذا أريمه الدبادة هذا محال لغو أجي هاي كلان كان أيالان أيان سوماليا إيو سيدو كلا إتوبيا kulankan oo ah mid hal maalin soconaya ayaa waxa labada dhinac ay ku kala matalaya wasiirada arrimaha dibadda waxaana markaas la fahamsay in Itoobiya ay codsatay kulanka waxa fududeynaysa dawladda Turkiga oo labada dhinac ay soo keenaysa mowqifka Soomaaliya iyadoo qoraal ahna way gudbiyeen marar badan oo ay sheegeen in arrinta qaranimada aysan marnaba gurgurtan ka gelinin iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed balse wixii kale oo wada hadal ah ama wada ganacsi ah waa u diyaar dawladda federaalka ah ee Soomaaliya laakiinse waxa hadda laga wada hadlayo waa arrimaha ku saabsan xiisada labada dhinac sida markaas loo qaboojin lahaa marka la eego Turkiga isaga laftirkiisa waa dal ay ku nool yihiin dad kurdiin ah oo doonaya inay go'aan marka dawladda Turkiga mabdiiyanba ma aaminsana in dal qayb ka mid ah la gooyo sababtoo ah iyaga laftooda maanta ma jecla in ay kurdiga ka go'aan marka dhankaas ay timaado dawladda Turkiga waxay la mowqif tahay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa sidoo kale tilmaamayaa in hadda Turkigu uu doonayo in diirada shirka lagu saaro sidii looga laaban lahaa heshiiskiisa afgaradka ah ee Itoobiya la gashay Soomaaliya iyo sidii xiriirkooda looga dhigi lahaa mid markaasii shaqeeya haddii Itoobiya ay miiska soo saaraan inay arrintan ka laabanayaan markaas waa suuragal wax kasta oo wada hadal ah ama ha noqoto maalgashi ama Turkida Soomaalida iyo Itoobiyaanka oo ka wada hadla dekedaha Soomaaliya sidii looga wada faa'iideysan lahaa halaga wada hadlo sidii loo wada maalgashan lahaa halaga wada hadlo marka waxyaabo badan ayaa suuragal ah ayuu yiri mid ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow ula socda shirka halkaasii ka soconaya dawladda Soomaaliya waxa ay sheegtay qoraal ay soo saartay in ay iyadu nahdirtay wafdigaas laakiinse mar waliba mabdiiyan ay aaminsan tahay qaranimada Soomaaliya wadaan saaxiibyaal wararkeena intaas ay ku dhihiin taanu markala kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo bishaara muhiima ma la jeceshahay naftaada caruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoos yimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iideystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka waxa kale oo deeqsan ku haysa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 26 15 17 76 ama +21 28 23 37.